wacan oo wanaagsan daawadayaasha sharafta iyo qiimaha leh waa mar kale iyo barnaamijkeenii xogta daxso waana 14-kii februari 2019 qodobkan barnaamijkeenna waxaynu ku soo qaadanaynaa ciidamada cirka ee dalka Maraykanka oo la kulmay basaasidii ugu xumayd ee taariikhda cusub ku dhacda. Dalka Maraykanka oo ah dalka uu qof kasta oo aadamaahi laga yaabo inuu subaxii ama maalin walba magaceeda maqlo ayaa waxaa baryihi ugu dambeeyey tan iyo intii uu madaxweyne Donald Trump xukunka qabtay soo baxayay caqabado kala duwan ka muuqata hay-adaha dowladda dhexdooda, iyadoo ay ku jiraan isqabasho ama iswaribaad ka dhexdhacaya hay-adaha dowladda sida aqalka cad iyo weliba aqalka Kongareeska oo muddo dheer isku hayay arrintii ku saabsanayd xuduudda Mexico oo madaxweynaha Maraykankuna doonayay in lagu soo xiro gidaar. Golaha Kongareeskuna ay diideen kharashka faraha badan ee ku baxaya. Waxay kale oo jirtay in ay isku hormaad ka yimi aqalka cad ee dalka Maraykanka iyo weliba hay-adaha sirdoonka ee kala duwan. Haatanse arrintu waa ka duwan tahay. Dalka Maraykanka waxaa soo baxaya warbixino horle oo cadeynaya in xubno ka tirsan ciidamada dalka Maraykanku ay macluumaad sirdoon oo ahmiyad weyn lahaa qaab qarsoodiya oo basaasnimo ugu gudbiyeen jamhuuriyadda Iiraan. Maalintii shalay, mas-uuliyiin waaweyn oo Maraykanka uu shir jaraa'id ku qabtay magaalada Washington waxay sheegeen in eedayn loo jeediyey gabadh basaasad ahayd oo ka tirsanaan jirtay waaxyaha sirdoonka militariga ee dalka Maraykanka. Gabadhaas oo magaceeda lagu sheegay Monica Alvarez ayaa lagu eedeynayaa inay sanadkii 2013 ka goosatay ciidamada, dabeetana safar ku tagtay dalka Iiraan oo ay u gudbisay macluumaad muhiim ah oo Iiraan u suurageliyay inay weeraro dhanka elektroonikada ku qaado militariga dalka Maraykanka. Gabadhani waxay muddadii u dhaxaysay 1979 ilaa 2008 ay u shaqeynaysay ciidamada cirka ee dalka Maraykanka, gaar ahaan waaxda ka hortagga basaasnimada. Sanadkii 2010 waxay la taliyay u ahayd isla ciidankaasi. Wasiirka xigeenka cadaaladda Maraykanka John Demarest oo ka mid ahaa mas-uuliyiintii shirka jaraa'id qabtay ayaa waxa uu ku dhawaaqay in Monica Alvarez ay dowladda Iiraan daah uga qaaday barnaamij dhanka sirdoonka oo sir weyn u ahaa ciidamada Maraykanka. Waxaana la soo saaray waran lagu soo qabanayo gabadhaasi oo la filayo inay dalka Maraykankaba ka baxsatay waqti hore, halka sidoo kalena eedeema loo jeediyay 4 qof oo kale oo Iraaniyiin oo loo haysto inay weeraro elektroniga ku soo qaadeen 4 sarkaal oo Maraykan ah oo ay gabadha hore u wada shaqeyn jireen, iyagoo isku dayay inay agabka wax lagu basaaso ku dhex rakibtaan kombyuutarada gaarka ah ee saraakiishaasi Maraykankii lahaayeen si ay Iiraan u hesho macluumaad joogta oo ku saabsan ciidamada cirka ee dalka Maraykanka. Dhammaadkii sanadkii hore ayay ahayd markii taliyaha u sarreeyay waaxda xiriirka ee dhanka internetka iyo tiknoolajiyada ee hay-adda sirdoonka CIA uu sheegay in Iiraan ay ka mid tahay 4 waddan oo Maraykanka ku haya basaasnimo xun, 4 waddan oo ku kala sheegay Iiraan, Kuuriyada Waqooyi, Ruushka iyo Shiinaha. Iiraan inkastoo ay ka mid tahay qaarada Aasiya cunuqabateen adagina ay muddo dheer saarayd, haddana firfircoonida sirdoonkeedu waxa uu keenay in ay saameyn ballaaran ku yeelato dunida. Waana firfircoonida ilaa maantadan aynu aragno ee culayska saartay ciidamada dalka Maraykanka. Waana arrinta ay ciidamada Maraykanku ku eedeynayaan in gabadhaasi ay warka iyo macluumaadka siinaysay nin ka mid a sirdoonka Iiraan, xogahaasina ay ugu dambeynta u tegayeen oo ay shaandheynayeen ciidamada ilaalada kacaanka ee dalka Iiraan. Warbixintan ayaa la sheegay in lagu soo beegay xilli ay dalka Iiraan ka dhacayso munaasabadaha lagu xusayo sanadguurada 4-naad ee ka soo wareegta dhalashadii kacaanka Islaamiga ee dalka Iiraan ka jira, iyadoo dabaaldegyadii loo sameynayay mid ka mid ahna ay ugu yaraan 20 ruux ku dhinteen shalayto markii qarax lala beegsaday ciidamo ka tirsan ilaalada kacaanka oo aan hubaysnayn oo saaran gaadhi bas oo ku sii socday goob ay xafladii ka dhacaysay.
magaalada burco xarunta gobolka Togdheer waxaa laga daahfuray barnaamijka ballaarinta bilicda magaalada burco oo ay horkacayso dowladda hoose ee magaaladaasi, waana fikradda ka dhalatay dhallinyaro qaybaha bulshada ka tirsan oo gobolkaasi Togdheer lahay. waxaana guud ahaanba la wadaa barnaamij ballaaran oo la doonayo in wadooyinka kala duwan ee magaaladaasi burco lagaga dhigo kuwa heer caalami ah, iyadoo guud ahaanba dadweynuhuna ay arrintan u dheg taagayeen muddooyinkii dambe. sida uu baahiyey telefishinka caalamiga ee Star TV, maayorka magaalada burco Maxamed Yuusuf Muraad waxa uu ka hadlay sida barnaamijkan u socdo iyo waxyaabaha laga doonayo inay dadweynuhu ku darsada, iyo tallaabooyinka dhanka amniga ee dowladda hoose ka qaadi doonto caqabadaha horyaalla barnaamijkaasi. mashruuc iska wuxuu qorsaaho bilaabmay saasaanu wadeen, waxaan digniin siinayna laamigaa wadnahee magaalada ku wareega, dadka inta baabuurta dhigaan iskaga tegaya ama geerishada ka dhigtay, iyo sandaqadaha yaryaro magaalada laga sameeyo ka qaadi doona. sandaqad kaga tegmayno, magaalada gudaheeda kaga tegmayno. waxaa isaguna mashaakila magaalada, magaalooyinka Soomaaliya xagga qashinka waa magaalooyinka dowladda hoose ay qashin ka qaado 123 Soomaaliland. qashinka shilin lagaa qaadi maayo, gaarigaasun la sugbaa lagu leeyahy oo saar in badanna waa ka hadal. waxaad arkaysaa dad habeenkii qashinka marka la seexdo laamiyada soo dhigay. waxaan leenay taana ha laga digtoonaado. agaasimayaasha shaqadaas leh waxay u shaqayn doonaan si dardargelin. marka la isku soo duuduubo, waxaan nahay reer burco oo iskaashanaya oo garbahays haysta oo mashruuc walba ka wada shaqaynaya